السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وناكسن من أربعة جوكتان صباح وناكسن كل صدى هذا برنامج كان وكل جدنا هو ركي جدا بيه وجنا ووينا عالم كأي سوماليا وضرب دورة أيان هلك كوفا قيد دونا وكمديهن دولة سوماليا يمام الجبردية ده وهدي أي سن هشينن حليس أما عليس أما حالات أذك وجهها كذب عدد كبير من وضم العالم كسيجارة مملكة بوتلان أيام لو عددنا يا سيدا سلم إذا بلا سوماليا عدد كاس وكسرة وحكرت أن هل كان كسر قاضن دون أيضنا دولة إثيوبيا مركبة إلى ضحايا ودكدة بربراء كسر حرتي السنة وحى وسيدي يهوشي سي هل كان وكيم هل كان يعني يدنا إذا كسر قد بين دونا وحكرت كم إذا قضى بلا سو قاضن دونه دولة سوماليا وحلو إذا يجا أو إذا سنة يديار ده عن دنيا هلاين إذا ماذا تركيا إن أي دو خيمة أي فلين ضد شعبه أي كل عيان وحرور أي كل جلته قلوا بلاس يكوا كلا عيان هل كان كوفا فاهم دونا مقال كان صاحب دين الله وذاك وده كم هاد سنتين ولا سبع شدينا برنامج كوا حي جلقة جريا صاحب كي جوني أو إلى فلان قيد دونا قلوا بلاس إيش أنا كوا هي سوانا مري إيش جوني صدقه بل مركا هلا عن كوب اللون مركب كان كسر حرتي دكدة مجالة بربرة الشيء إني الدولة إثيوبيا لا ضحي محوية هاي حقيقة هي محولة شنو ما سمت هاي المركب كاني المركي صار وحكيم إذا وضمنا ذكاء الإمارات كا لكن المركب كوا حكوسه حرتي دكدة محل إذا جيبوتي سير دراد جيبوتي المركب كوا حب حرتي وحصارا وأنا كشك السي وحين ترى هذا المركب كان قلب كصارا كوما ده يقرب هذا لك جيبوتي ما نقولين إن دور ما الموضوع هذا لكن دمنا ويسور قل ويسي saas daradad waxa markab kan loo dhigay dhanka ay Soomaaliland musubixii iyo laba maalmood ayaga wada hadlay iyo ninka lagu macaabiyay Axmed wadabeetina musuu ogolaaday markabkii barbara ayaa la soo wareejiyay markabkan markaa waxa saaran qalab lagu bacrimiyo beeraha oo chemical ah saas daradad arintan markay Djibouti baaritaanka sameeyay ka qoosatay in Ethiopia ay diiday inay markaas meel kale ay geyso nimankan Djibouti ay diideen inay meeshooda laga dajiyo halkaas musubixii ay ogolaaday maxa saaran moodi baaritaan kuma sameeyay waa ogolaada xogagaysa iska qaatay markabkan barbaro taagan yahay maanta aan waxaan warku sheegay in markabkaasi aan hadii la dajiyo dhibaato weyn ama cudurro ama xanuuno maqaarka dadka ku dhaca inuu markaasi u keeno doono dadka oo markaas ku abdagayo marka cabsidaas ay jirto in Abiy Axmedna oo dhowr mar ku cusuday musabbiixii ku cilciliyay sidaas daraadeed uu ogolaaday marka musuux isla yahay wadada heshiiska badda ama halkaas ka furmaa markabkan uu ogolaaday dawladda Soomaaliya iyo Ethiopia oo si kala fogaanayaan marba hadii marka uu reer Soomaaliya ku soo xirtay arintaas oo arrin la diiday yahay ahayd in maraakiibta Turkiga oo ayagana xeebaha Soomaaliya qaar ku sugan waxay noqonaysaa inay gudaha dhanka ay gobolada waqooyi ina aadi doonaan xaaladdu marba ka dambe isku sii daraysaa shino ويهي قلبك أمهم سبا وحاو يهي سويدين تا هين تلا حررتا مركب كان دكدا يمد يدو أن أقنا هاي حالة ده هالكاسي كتاقا وزيكا لما هدي بدي سوماري لاندوان واكيشا قرعيسا كايد إن أي إن مردو دقن قرين أيان هشيس كي أي لقرين أمايس أفقارد كي يجي إيتوبيا دولة دي إيتوبيا ولي ويقوع العدد هاي واكي أي صوب حيسي دولة دي إيتوبيا حيرتا قرشي هنا يفلسل لكن قاب كدوان كي هوريتو oo meeshii aqoonsiga ay waxyaabo kale Soomaaliya ugu bedelayaan Soomaaliya arintaas ma aysan jecelaysanin in marka dawladda Soomaaliya arintii waa kay diidan tahay iyadona wadamada caalamku waa kuwi dhamaan ka wada qeylinayo dawladda Soomaaliya xitaa midowga Afrika iyo egad iyo wadamo badan ay ku taagan halka marka aan fiirino in maanta markabyada muranka aanu weyn u taagnaa markab waliba een wada alaaba halis sida la sheegay oo deegaanka iyo dadkaba dhibaato ku ah oo dawladda Djibouti intay aqligeedii aqoonteedii ay u qori weyday wadankeed iyo dadkeedii inay ku dejiso in maanta barbaro laga dejinayo ka dagayo sababay tahay arintaas arintaas waa arin halisteeda leh waana arin iska horkeenaysa Soomaaliya iyo Ethiopia markale een musubixii inuusan u nixin dadka deegaanka ama dadka uu ku matalo gobolada Waqooyi Cadeyn ah waxa uu ah markabka meesha ku soo xirtay oo chemical halis awado oo haddana wax aad u badan ah intaas oo kun oo tan inay gaarayaan ee la sheegayo marka muuse wax dan oo kaliya shacabka reer Soomaaliland ma jirto hadday dhamaanayaan iyo hadii cudurro maqaar ku dhacayo iyo hadii cudurro kale indhaha ku dhacayo shaqadiisa ma aha siyaas daraadeed kalsoonidii musubixii maamulka suluuqa marka dambe soo sii fogaanaysaa Ethiopiana in markabkeedii ku soo xirtay Soomaaliland gudaheeda marka hore waxa sheegan in 35% ay sheegay ku leeyihiin Ethiopia halkaas sida daraadeedna dekedaha lagu hayay lacag laga deyn doono loona wareejin doono in sheerkoodu wareegsadaan dhankan iyo maxalli raabarbara marka
إن سومنا لان دعوه ده يا أفكار اسمه مخلوق مدو حركس هذا ده إيشيس كوا لمستري على بيرا لون مستري مد كلو حركس هذا إيشيس كوا بشلمي أنا جوا حواي إن أقوس كده نرسيلين مد كلو حركس أقوسي اعتراف اعتراف وانك قوس أنا ده مركا سومنا لأي كله الله وسير ده حلو أنا ده كده أخونيان كل مد بقولي والله مركا ما هن مال ما مول فردي ما هن أو لو تشكره وأنا ده سو صار إنه قوس صح ما مثلا مركا في إس سي قاتم أي مركز كلاب سنين mid baqaar mid wax soo sheegay xulay ala saaxmad waxa hadaan qabsanayna mid xulay dagaalka nagala daay wax soo xanaayo ma jiraan marka dadkan dad fadhiyo oo lagu tashan karo go'aan leh oo wax rasmi ka soo baxo ama matalo wasaaradda raafinta in looga dambeeyo xogta ma soo galiso daro wax iska hadlay salaaban maxamed aadana hadlay daro musubi hadlay daro wasiirkayna hadlay in kii raafinta iska hadlay in dhan iska hadlay xilwaan noor buu xor ku hadlaa marka meesha waxa meel loo lagu wareeray waaye Soomaali Ethiopia wasiikala fogaanayaan Soomaaliland iyo Soomaali wasiikala fogaanay Ethiopia iyo Soomaaliland waxa way xirirkooda halkaas ay rawaan inay ku soo jiitamaan oo marka heshiis ay ku galaan waan fashil mudan shino way hay waxa xusid mudan magaalada Borame ay intaana Soomaaliland ka bixin in maanta nin ganacsada lagu toogtay ninkaas dhaawac ayaa soo gaaray waxaana la sheegay mid kamid shaqaalihiisu uu toogtay laamaha dambi baarista ayaana la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan arrimaha ninkaasi wixii ka soo kordhona halkan ayaad kala socon doontaan waan ka gudbaynaa qodobkaas waxaan gudbaynaa qodobada kale to aan aadno dhinacaas iyo dawladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan muddooyinkii ugu dambeeyay jiray khilaafyo soo laabanayo maamul goboleedyada u dhaxeeya sida caadigaana Soomaaliya iyo dawladda iyo maamul goboleedyada mar walba khilaaf taagan ayay ahaayeen oo dawladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ama dhamaantood aan noqdaan ama qayb ka mid ah noqdaan kuwa waxay ahaayeen mar walba khilaafaad uu ka dhaxeeyo waxa hadda ugu dambeeyay maamulka Puntland oo gabi ahaanba xiriirka u jiray dawladda federaalka ee Soomaaliya maamulada kale talaftooda qaarkood inaysan isku fiicnayn ayaa la sheegayaa dawladda federaalka markii la fiiriyo siyaasad ahaan inkasta oo aysan jirin wax wara oo cad wararka qaar baa waxay sheegayaan dadka qaar arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee dhindheeya in kali ah maamulka la hubo inuu gacanta dawladda Soomaaliya ku jiro yahay maamulka Hirshabeelle oo isagu baana awood badan lahayn oo kala qaybsan maamul ahaan isaga laftiisa markii la fiiriyo halkaas wadamada caalamku culays badan ayay ka dareemayaan maadaama ay deeq bixiyaan dawladda Soomaaliya taageera yihiin arintaas culays badan ayay u arkaan iskhilaafsan yihiin waxaana soo baxay warar sheegaya in wadamada caalamku ay cadaadis dhinacyada ku hayaan si looga heshiiyo caqabadaha iyo culaysyada jira gooni soo dhawo bal arrimahaas maxaa ugu dambeeyay horta maamulka Puntland iyo dawladda federaalka Soomaaliya weli way kala fog yihiin isku soo dhawaashadooda muddo ay qaadatay hadii la fiiriyo waqtigii maxaa Cabdi Ilaah Farmaajo iyo hadii la fiiriyo waqtigii Xasan Maxamuud ilaa iyo hadda Puntland iyo dawladda Soomaaliya heshiis way noqonayeen sidaas daradeed dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya uu hore u sheegay in dana shaqsi ay isku hayaan Puntland iyo maxaa jira weliba Nicholas Said Cabdullaahi Dani iyo dawladda federaalka Soomaaliya si marka uu fiirisid Saciid Dani wuxuu dhowr mar ku codsaday Xasan Maxamuud hadii uu waayo ra'iisaraha Soomaaliya wuxuu doonayaa in qadaraaska qaadka loo xiro ee magaalada Muqdisho qayb ka mid ah in loo xiro ama maalmaha qaar in loo xiro canshuurad ka soo baxdana asaga oo qaato waxa kaloo ka mid ah in taliyaha ciidamada lugta oo markaasi inta badan ay hesho beesha daarood in asaga lagala tashto qofka soo magacaabayna oo asaga markaasi soo magacaabo mid kale waxa ka mid ah in wasiirka arrimaha dibadda nin asaga ama wasiirka arrimaha gudaha wixii Puntland ay hesho in asaga lagala tashto oo wasiir asaga oo rabo oo keensado waxa kaloo ka mid ah in gobolka Banaadir laga siiyo ilaa laba degmo oo markaasi ka mid ah 18 degmo ee gobolka Banaadir 17 degmo ee gobolka Banaadir sidaas daraadeed qorshooyin badan oo qaas ah ayaa markaasi doonaya maxaa Cabdi Ilaah Farmaajo arinta waa too diiday haddana Xasan Maxamuud uu ka diiday marka in door weyn inuu dawladda ku yeesho ayuu doonayaa asagoo weli maamul goboleedkiisa gooni u yahay mararka qaar wuxuu sameeyaa inuu tartamo oo madaxtinimo u tartamo asagoo weli madaxweynaha Puntland aan ka degin saas daraad marka dadka intooda badan 90% waxay leeyihiin dana shaqsiyad ay isku hayaan sida Cabdi Ilaah Dani Xasan Maxamuud laakiin baasha caalamka cadaadis ay saaraysaa waxay raan Puntland waxaan ka xayiri doonaa dhaqaalaha taakulaynta waxbarashada iyo wax walba markaasi Puntland u baahan tahay ayaa laga xayiri doonaa laga cunan qabateyn doonaa oo lagu daray safarada dibadda intaasba hadii uusan Sayid Cabdullaah Dani uu hoggaansamin shuruucda dawladda federaalka Soomaaliya u taalo uusan ka qayb galin shirka magaalada Muqdisho ka dhici doona dawladdana iclaamin doonto waxay noqonaysaa in Puntland si gooni ah il gooni lagu eego kadibna cunan qabateyn la saaro marka Sayid Dani cadaadis ayaa saaran dawladda federaalka Soomaaliya waxaa loo sheegay waxyaabaha maamul goboleedyada ay diidan yihiin naftooda inay kasoo dabcaan oo markaasi wada hadal ay la galaan dawladda ee maamul goboleedyada una soo dabcaan oo wixii markaas la isku khilaafay laga gudbo si labada dhinacba isku fahmaan marka horena federaalka waxa loo dhisay maamul goboleed loo dhisay waxa dawladdu ay igana isku qatarmaan oo wadamadan ay kala qoqobaan oo mid walba qoladiisa gooni u jiito oo markaas dawladda lagu diro dawladda loo adeegsado waxa dhan loo sameeyay intaas ahayd
إن دولنا الصومالي نحاول روي إن هذا سيد الدستور كلام المستري لا فرت عطوه قلته وحموجنا سين ما من الجوارد اللي هو يردونه قبل نسبح له يغنو أما إنه هو جميع قبل أي سيد وركو إشري أنا كم إذا الدستور كهدي الله عن سكير قلب وحنا قدرنا مدحيني على مشي كبيح دون تا وحنا قدرنا هو جميع قبل إنه قدرنا من قبل نسبح له يغنو أربعة سكالنا أربعة مهمة إن كود هذا كود الشيء ما في عنده شنو way marka aan fiirino dawladda federaalka ee maamul goboleedyada iyagoo khilaaf uu ka dhaxay oo aad u kala fogaa hadana wakiil baarlamaanku afar qodob oo aad muhiim ugu ah dawladdiska Soomaaliya ay meel mariyeen kuwaas oo qaar kood ay taabanayeen maamul goboleedyada laftooda ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale to in magacyadan madaxweynaha maamul goboleedka la bedelo oo loogu yeero hoggaamiyaha maamul goboleedka halkaas marka aan fiirino maanta iyadoo khilaafkii hore uu jiray cadaadis kan wadamada caalamka ma laga yaaba in ay u soo dabcaan oo maamul goboleedyadu ay dabcaan ama dawladda federaalka ay dabacdo inkastoo hadda aad moodo dawladda federaalka uu dabacmo ka muuqdo oo xasan sheekh maxamuud wakiil dhaqaalaha puntland inuu u sii deynayo arrimaha dhaqaalaha iyo xaalada la midka aan la siyaasadeynin horumarinta wakiil soo saaray isbuuc laba isbuuc kor ama isbuuc kor halkaas ma laga yaaba marka in cadaadis kan wadamada reer galbeedku ay hadda saarayaan dhinacyada in uu soo dhawaansho keeno oo arintaas ay ka baxaan mise waxa laga yaabaa inay xaaladu sidan u sii adkaato tan iyo doorashada dambe oo la warqad u sheegay inuu saciid leeyahay doorashada la tiigsanayay xasan aha horta si marka uu fiirso maamul goboleed isku ma jiraan sidii Cabdullaahi Dane shan sano maan leedo cusub weysta maamul goboleed kale oo ka duwan kuwa kale waqtiyadooda dhamaaday in doorasho bisha 8aad iyo 9aad sanadkan dhacdo ay intooda badan ay ku asteysan yihiin laakiin uma badno arinta sanad dhacayso een markii la fiiriyo in qofii u doorashay in maamul goboleed galaan madaxweyne Xasan Maxamuud oo doorasho qofii u qabto waxay ku xiran tahay in nimankan waqti la siiyo waqtiga la siinay ayaa la isku haystaa marka siidina arrimo qaas ah in budget loo fasaxo iyo in qorshooyinkiisa asiga loo hirgeliyo dastuurkana laga qayb geliyo ayuu rabaa wax kale ma rabo siidina hadii marka taas siidina lagu qanciyo siid oo uu qancay meesha ka baxay laakiin afartan maamul goboleed waxay isku ku shirnaayeen oo goon-goone oo isugu baxayaan in dawladda Soomaaliya ay siiso laba sano mandate markaasna Xasan Maxamuud iyo isla dhacan maamul goboleedyada hadii labada sano la siiyo ma jiro doon wax ay ka dambeeyo hal mar doorasho la wadaa doona hadii kale Xasan Maxamuud mar rabo in maamul goboleed ay mar dhacan wuxuu doonayaa in hal sano uu siiyo doorasho qabta oo dhaho marka doorasho qabtaana asaga hadhow rag oo rabo inuu meesha ka sado si hadhow doorashadiisa u saxmato oo asaga dadka asaga u rabo ku soo baxaan marka meesha waa la isku maqan yahay maamul goboleedyada ay leeyihiin laba sano wasla dhacayna anaga adiga asaguna xileema isla ma dhacayna sanada ay siinahay sanadkaas ku jooga ku diyaariyo doorashada halkaas ay isku mari lahayd marka wala kala duwan yahay shiinow labadaas arna la isku hayaa waana sida la isku mari dhigi doonaan waa adkaan kartaa ee way yahay qodobka khilaafka maamul goboleedyada dawladda dhexe soo la laabtayna halka aan kaga gudubno aanu gudubno dawladda federaalka ee Soomaaliya ee waxa jira in ay sheegeen mid ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyay ee Al-Shabaab inay dileen nin lagu magacaabo malaaq AK-47 ama malaaq qori lagu magacaabo ninkaas oo la sheegay inuu gobolka Bakool uu u qaabilsanaa askareynta caruurta oo nin weyn ahaa markii la fiiriyo dhinacooda ee magaciisa afgarashadan ay sidaa u yaqiineen waliba dadka qaarkood ay sheegayeen inuu ahaa ninkii sababtu ahaa go'doonka magaalada Xudur ee sanadaha badan ku jirto ee la sheegay inuu ahaa waxa kale oo jirta duqeymo maalmihii la soo dhaafay ciidamada dawladdu sameeyeen bandhigyo ay sameeyeen dawladdu oo warbaahinta qaranku xitaa muuqaal ay baahiyeen ba jira bal arrimaha duqeymaha iyo dilalka saraakiishaas la sheegay inay ka tirsan yihiin ee horta ninkan Mr. AK-47 lagu magacaabo waa nin halis ah waana ninka inta badan wacyigeliyay gobolada Baay Bakool wuxuuna aad u hadlay ilaa afka maamayga sidaas daraadeed waa ninkii tashkiilin jiray sida aad sheegtana Xudur iyo magaalooyin kale ninka go'doomiyay ayuu markaasi asaga ahaa oo waa nin weyn oo mas'uul ah ee inta badan goboladaasi loo tiriyo marka ninkani waxa leeyahay ciidamada dawladda ayaa dilay wuuna geeriyooday Mr. AK-47 waxa leeyahay waa nin mar walba aan qorga dhiginba hadoo jiifo iyo hadoo socdo iyo hadoo waa nin qorigiisa aaminsan waay sababta loogu bixiyay saas ay ku sheegayaan magaciis kale oo la qarinaya oo rasmiga ah laakiin ninkaas waa la dilay waxa kaloo jirtay in maxalida meel yarada Fruklay oo qoryole hoos tagto in shabaabka lagu duqay oo loogu dilay ilaa 20 weli muuqaalada la soo bandhigay ayuu geed ku shiray in 20 hal mar la dilay haddana gaari intuu yimiday oo u gurmaday ee gaarigii uu gurmanay haddana gaarigii naftigiisa la duqayay oo diyaaradu ay san tagin hawada ku jirtay ayaa la soo bandhigay waa markii ugu horeysay ee hay'adda NISA ay soo bandhigto muuqaal ayadoo la duqeynayo urka Al-Shabaab haddana kor ka sawireysa muuqaal dadkii orday si toos ah loo soo bandhigay marka waxa la yiraahdaa dawladda Soomaaliya markan horumar ay gaartay
أول ما يدعي جدًا دخان دولة أفريقيا في الشيء جرتين لكن هذا إتوس إيتوبسي وحليرة إيتوبسي وحليرة أي كان تو حد أركسا جد كي قدر يقود عي مرو قد عكدين قاركون عربيا هذا نقارك عربي هذا نكو كلامنا يعني اللي ينقان قادنا ضد كده وعاد هذا نقدر نروح صور عي مركب واحد رمي سامش هالس وين أمريكا كسوق على شوكة إلا يصدم يدك كده وداوع عند مشان هنا كسر كده عيال الشقي مركب بريان لسبب أمريكا رو حالته هذا تهاي شباب كده الشعب كانوا كلا شكيا إن دولة فارق سامري نفس كده إنه حلو هذا يعني إن ضد شعبه تقدس كل شيء ولو مدن حتى على إحسان هنا لكن دقيمة كلا إحسان يصير إن استقال ده هو أديك سيدنا الدقيمة تاسن ضد شعبه أو دليلة أم إلماء الكل لنا مهين وحنا لو قد جاءت تاسينا من كلا دعوة هذا إن الإنترناشنال إيدت كقاعدتي ده قد هذا إيدت كسامري ده لما تبي حكوا هذا دولة سامري ماشي الدقيمة سينا كفير سطو سيدك تجينا من كاس عربي وهو البشر تاس وهي انت سيئن كسو قبل قبلنا لكن دخيمهان اي امست انترناشنال كو اي سيد ولد فضل عالكا ايغو اديك سنية دياردهان دوليا علينا ودن كتوركيغا الى اسد حلاتان قف او افري طبان كم اذا عروريهن ان اي كدلين ديغان لغو مقعابا بغداد هالكاس او اي دولد فضل عالكا ايو لغوية لين اي بارتان ارنتاس كسميان وزير كحولك وزارة ورفافين تورباهين تلاها دلائي أرينتا أنا كجوابية يا واحا وشاقين أي وحبك مجران دارين تاسي كفيرسي آغو فربضان أي سميان حلقة أي دعيان أهيماها لحريرة ويرفرضا يود وحيابها دخيمها يوحيابها لمدكا ما دامو سيدا وشاقين أي دادك شعبكا كتح داريان مروالبا واحا ونشاقين أي سالي يغو وغين واحد دخيمها ونوع عاسو داد شعبه أما ريدي أي كل انتين تاس أيو شاقي إن أي تهي عقبادة يدي باتادة أغوين جرتا كوحاهن خواريستا سيدا وهذا الكود لغي إن أي إيهو عرمهن بروبغاندو أدكسانيا وحا ونا شاقين ديارو يهن مروال باين لعبدايو وآمس الانترناشنال سيدا أي شاقتي عرينتا أي شاقتي إن أي عبدايان ديارو يهن لكن وحا وشاقي دادالك أي وضاني لحر يرد دولد تركيغا أي كتاقير يسو دخيمها يوحاوا كسابسان أي دون يعني أي سي وضان تنيو انت كوحان لغسو أفجاريو سيدا هو العدالة هذا الكود لغي انتاس هالمر قولي محاسو كردي محاسو كردي نكيلي داشينو ان عرمة الدقاء وهذا كسو بحي مدوغ أفريكا ان دولدو سمالي وزير كده عرمة الدبادة اي وحقول شر مقالد نيروبي ان وضم هذا فربضان وكسو غيب غالي كولان كدي علا مقالد نيروبي وضم الله سنو حال الشيقية ان انتو دبادة أبالان قادين ان سومالي اي كتا قردونان مدح مدوغ أفريكا وفوسي يوسف حاج آدن وهذا كور بسر وكين كسو نغط سومالي وشر عند هاي مركا ان وحالي يرهيل او دينجا او لترتمي رجبالا يكسي مغطو دولد سومالي نحوصو مغطو ان مدح مدوغ أفريكا يهلي دونان ان سنة كسو سعودة لغو نشال لاتك بلاويسة ان اردا سنو حي رجي قرينيسة ان صدن عد اما صدن ودن رسكوها لين كرو مدوغ أفريكا ترسان ان اي هلان وحي رجبال كريسة اللي هاي ان ابي احمد واسوق اد وريحي ان ننكن لي رادو ان ريلا ودينجو كوكوليستو سومالي من كاركاس رجاية بسوق الشتينو ان بقلكي وبقلنو حالي هاي ان اي هلي دونان اي او بضان تاي مدح تنمدع مدوغ أفريكا سنة كعصو بلاويسة دولارة وهي هاي واسدة وزير وزارة أريمة دبدة الصومالية وقولوا لنا هي أرين تفوزية حاجة هذا السقي وفتك لتو أي شغل إن أوركا إسلام كا اللي يقان أو أي سي صدن ودن أو كم إذا يو شغل إن ستو سو تغير سنين وحاولنا شغل إن رجاء ذو بدن قبان أو لحررتا إن أي فوزية نقطة إن هجامية مدوغ أفريكا إلا بدا كونشان إلا باتن إلا بدا كون سديدي إلا باتن oo muddadaas xilka hayn doonta waxa uu sheegay in dadaal xoogan ku jiraan rajo badan qaban sida uu gooni sheegay waxa tartanka ugu xooga badan uu kala dhaxay waxa uu yahay Raila Amolo Odinga wasaaraha hore waddanka Kenya mar kale duwana xilka madaxweynaha isu soo tartamay laakiin aan ku guuleysan isaguna waxa uu matalaya sida uu qorsho markii hore la isku ogaa ahayd in wadamada bulshada bariga Afrika la isku yiraahdo AAC in uu u tartamo laakiin waxa dhici karta in musharaxiin kale to ay yimaadaan waxa kale to oo iyada lafteeda tartankan laga yaaba sida ay wararku sheegayaan inuu qayb ka noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Djibouti oo isna la filayo in uu tartanka qayb ka noqdo taas ayaa waxa keenaysa wala leeyahay Soomaaliya iyo Djibouti lafteedu iskaashi xoog leh inuu u dhaxeeyo oo labada dhinac hadii kan culayska awood ama cod fiican helo ka kala uu kan kala taageeri karo halkaasna ay ku heshiyeen in labada wadan lafteedu istaageeraan tan iyo kulanti dambe ma nasaatiin.